بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال ميل والبادي نقد داونيسان كنا سو دوادا وركا تلفزيون كعالمي جاي رويال او ان كغي مان اي حرونتي سدخي ان كلنا هي مغالده عاصمه داي مقديشو وركا وحين لا سوسين اي حدو ربيد مو اني عبد الرحمن سيد حسن عبد الرحمن تلنتا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو ايا لا كلمي ارغي غاركا ميدوغا يوروب اي وقابلسن جيسكا افريكا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay ergay gaar ah ee midowga yurub u qaabilsan dalalka geeska afrika waxaana ka warbixinay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada mudane abdunnur maxamed ahmed madaxweyna maxamed abdullahi farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee midowga yurub u qaabilsan geeska afrika mudane alex randos iyo safiirka ummadda midowga yurub jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Nicholas Berlanga waxayna ka wada hadleen kaalinta midowga yurub uu ka qaato dawladda Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada amniga horumarinta dhaqaalaha shaqo abuurka iyo taageerada ay midowga yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa wax weyn looga qaban lahaa hay'adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sareenta sharciga waxay kale oo ka wada hadleen arrimaha deyn caafinta oo runtii midowga yurub oo kaalin mugla ka qaato waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyay arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga sidaan ognahayna yurub iyo midowga yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dawladda Soomaaliya midowga yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga Soomaaliya oo ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo euro ah ee Yurub ilaa 2020 ku bixinaysa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dawladda federaalka Soomaaliya.